فيلم كان واحد بلابانيا كل باتني كو ايدو لجوغن انجليز كو حان اركنا ويليار او لدهانا روبي او كشاقينا لحوشة سي او مصروفان عديسا محاي الحلقة سيورو بوحا كجرتين ابار اد او دارن مالي روبي اسوغو حافيديس او سعود واحا او بددك او اركان بينا لا او دهاينا ددك وان داوي كرا حلقة سنهرار يوروبنا عافمات كميسن كو فعنا وحا جرين هال عالم او كلي او عانا او لدهان ابن سينا او اهنا مسلم كاسو ولبنا عافمات كسيفي عن او يخاني ددك هلدوان او ديمك هلدوان هستا يونسيف فريكو بري جرين علم جيسا ام بل اسو لابان روبي وحان اركنا اسوغو عنتد مانت اسو شخ ku quudin ayna walaalihii sakayar yar waqtiga uu socona ila markii dambeeyeen uu soo kacayna Ruby asagoo hooyadiis ee caabadis oo xanuunsanaysan Ruby si dhaqsil ay wax ugu qararay ninkii beenalaha ahay kaas u dhig jirayna dadka ayaa daawi kara asagana markii uu kor imaadana wax uu ku dhahay hooyada wax ay qabtaan qabsin daawana ma lahan sidaas ayna ugu dambeeyti ku dhimanaysan Ruby hooyadiis waxana walaalihiis kala qaadanayaan dadkii magaalada ku noolay asaga kaligiis ayna wadad ugu tagaya maadaama uu yahay qof weyn oo xamil karana mas'uuliyadda naftiisa doktorkii beenalaha ahayna wax uu gaasan inuu magaalada iskaga bax maadaama uu daawin way islaanta si jiran Ruben asagoo bixira baa uu iimaanaya wax uu ku dhahay aniga adiga ayaa kula jooga qof kale aadama aqaani markii uu ka diidan wax uu ku dhumanayna gaarigiisa markii magaalada uu ka baxay uu ka soo baxay hal mar doktorka intuuna xay wax uu u maleeynaayay natuug laakiin wax uu ogaanay inuu yahayna Ruby wax uu ku dhahay kaal iimo aniga ayaa ila shaqeyn doonta waqtiga waa uu soconaya sanadahan waa ay gudbay Ruben waa uu weynaaday wax uu ka bartay in dhasaracadka wixii ahaayeen kuwa ku reegayna magaalooyinka markii dadka magaalada joogan ay ogaadaan in been sheegayaan waa ay ka tagayaan magaalo kale ayna aadayaan maalin maalmaha kamid ahayna doktorki beenalaha ahay waxa loo keenay oday waayeel ah wax uu bilaabay asagana inuu daaweeyo maada sun ah ayuun wax ugu shubayaan afka maadaama asagu uu tan argis uu wanaagsaneen markii odayga uu dhintayna waxa ay isku dayayaan inay magaalada ay ka baxsadaan laakiin dadkii magaalada ayaa ku soo shumumayaan waxay ku eedeenayaan dilka odayga waxa ay bilaabayaan inay garaacaan Ruben markii uu soo naxayna wax warka saaxiibkiisa doktor beenalaha oo gaariga uu ku gubanay waa uu ka soo jiidaya isla waqtigaasna doktorki wax uu waayeen argis wax uu awoodi weyna xataa inuu xirtana garkiisa intii safarkooda ay ku guda jireen Ruben wax uu maqlayaan inuu jirana doktor yahuudi ah oo dadka u daaweeyeen indhahooda Ruben doktorki beenala ahay saaxiibkiisa ahay ayuu halkaas u kaxayna waxa uu arkay inay si fiican ula dhaqmeynina dadka odaygana lacagta uu haystay u dhan ayuu bixinay waxaana loo fiiqayaa indhaha waa uu arkayaa wax mar kale Ruben dhaqtarka markii uu weydiin intee kasoo baratay cilmiga wax uu ku dhahay waxa ka soo bartay in muslim ah oo la dhahana Ibn Sina hadii aad awoodi kartidna waa inaad asaga aad si cilmiga ugu soo baratidna ogowna wadada waxa ku sii jiraysa hal sano maxay wadad u dhaxaysan ingiriiska iyo asfahan waxa ay qaadanaysan hal sano malkii xiga markii la gaarin Ruben waxa uu macsalaamin yana saaxiibkiisa doktor beenalaha ah waxa uu ku dhahay waxaan aadayaa ninkaas waxa uuna dhinaciisa ka raacayaana safarley u socotayna dhulkaas intii wadada ay ku sii jireenna waxa uu ogaanay safarleyda inay u socdaan inay u guuriyaan gabartooda Rabiika nin joogana halkaas maalmo kadibna wadadoodu waxa ay ku arkayaan magaalo dhul kala la simay oo la baabashayna dadkeeda hal gabar oo yaris ayaana ka badbaaday Rabiika ayaana soo qaadanaysa asagana waa uu ka faa'iideysanay waxa uu bilaabay inuu la sheekaystana Rabiika maxay asag aad ayuu ugu helay maadaama ay qurxoonayd waxa uu ku dhahay waxa tahayna gabartii ugu quruxda badneyd ee aan arkayna nolosheeda habeenkiina Ruby hal mar hordad ayuu ka soo kacay kadib markii uu maqlayna codka Rabiika oo dhahaysan iyo caawi waxa uu geynaysaa cunugtii oo jiran oo caabadeysa waa uuna caawinayaa intaas kadibna Rabiika waxa ay bilaabaysaa inay gabartii yar ay ugu sheekaysana qisooyin si ay u jiifato Ruben Rabiika oo kaliya ayuu fiirinaa intii qisada ay ka sheekeynaysay markii ay joojisana waxa uu ku dhahay waxa rabaa inaa ogaadaan qisada dhamaadkeeda aydana waa u jaakireysaa waxa uu ku dhisa bari ayaa dhameystiri doona maalinki xigeen ay ku wadada ku sii jiraana waxa hal mar bilaabanaysana duufaana caro wadato qabiilka oo dhan ayna kala geynaysaa Rabiika iyo Ruben waxa ay dabaysh u qaadaysaana meel gooni ah mana arkayaan qof qabiilka kamid ah oo nool waqti waa uu soconayaa maalmo kadibna waxa ka dhamaanayaan cuntada iyo biyaha ay wateen Rabiika adeerkeedna waxa uu u dhimanayaan oo darteeda Rub intuusa dhimanina waxa uu korka arkayaana magaalada Asfahan waxa uuna bilaabay inuu galana asagoo welibana tacbaan ah waxa uuna galayna magaalada welibana ayadoo welibana dadka ay dabaaldegayaan maadaama ay aad u jeclaayeen xakimka magaalada haystay intaas kadibna magaalada dhexdeeda ayuuna ku dhex suuxayaa markii uu soo kacana waxa uu arkay asagoo Ibn Sina uu daaweynayo waqtigaasna ma uusan garanaynin inuu yahayn Ibn Sina qofka daaweynayo dhakhtarka ayuuna waxa uu ka dalbanayaa inuu geeyin iskuulka Ibn Sina waxa uuna ku dhahay ingiriiska ayaan ugu soo safray si aan cilmi ugu bartan Ibn Sina malki xigeen Ibn Sina gacan yariis ayaa u imaanay waxa uu ku dhahay waa lagu ogolaaday in iskuulka ay imo bari markii madrasada uu tagana waxa uu halkaas ku baranayaan arday oo muslim ah oo la dhahana Kariim hal mar ardaydu dhan waa ay aamusay waxana soo gala Ibn Sina asagana waa uu yaabaya kadib markuu arkay inuu yahay ninkii asaga daaweyn jiray waa uu farxay waliban asagoo wajigiis ay buuxisayna dhul cadeynta maadaama uu helay ninkii uu raadinayay intaas oo sano maalmo kadibna Ruby waxa uu wadada ku arkayna Rabiika oo joogto waxa uu arkay inay guursan rabtana nin taajir ah midasna waa uu ka murugoonayaa laakiin waxa uu ku faraxsanayn ilaa hadirta inay nooshahay Ruben waa uu li istaagay waa uuna salaamaya kadibna waa uu kasoo tagayaa intii xaflad arooskeed uu socdayna waxa uu ahayna mid aad u murugaysan markii uu kasoo tagana waxa uu wadada ku arkayna gabar dhimarto oo uuna soo qaaday waxa uuna u keenay Ibn Sina Ibn Sinana markii xaaladeed uu fiirayna waxa uu arkay inuu qaniinayna dabaqaroof waxa uuna awooday ugu dambeeyti inuu badbaadiyo Ibn Sinan aad ayuu u soo dhoweysanayaan Ruben maadaama uu yahay qof jecel inuu dadka badbaadiyo waxa uuna ku dhahay maalin uun waxaan noqon doontaana macalin isla waqtigaasna xaakimkii magaalada ayaa waxa uu kasoo dalbaday
وضين ابن سينا انو او ايمادو اسقنا واحد وهر اسو ودانيان روبي واحد ون اتغيان اسو غعانت اي كجبتي واحد ون بلابي انو داوي او عاويانه مالما كدي من مغالد اصفهان وحا كدلا عاين داعون ابن سينا مركي او غادن اسغي ارديديس واحد اي بلابيان اني دياريان ود اي او هرتغي كران عذركاس انو اد اسيفافو ددكي مغالد كنولاين واحد اي بلابين اني مغالد اي ككل عراسي ايسن او ديمنين وحنا كميد هاين ربي كنكيد او تاجر اهي واحد ون اودي انو بحصدو روبين اسلام مركي واحد او اديان ربي كاس او اسو بدباديو وحنا على دولكين اسبيتالكي ابن سينا سي لوغو داوي هلكاس دد بدن ايونا لينيان داعونك الى مركب ابن سينا او كو اوغادين ميددكي ان سبب او يهين ان عذركان او سيفافو سي ددكي كلو بدبادين وحا لاغو بيان ميددكي ان لو دوا كرين انتس كدي من روبي وحا او اسكو دايا انو ابن سينا او كو قنعين ان ميددكي ميد كميد اه اي باران اي نجيحان علوشيسا على اساسي اي او اوغادان حبنا جيرك بن ادمكا ابن سينا نمدس او كديديا وحا ان كدا اني ميدس مسميكر مادام اي سن اوغلين دينتيدا روبين وحا او قادان ميد كميدا ميددكي او انا لا دومانيا مالك استرميدكي او تغي جير وا انا جرجري جيري سي او اوغادان حبنا وا انا قري جيري وحا انا روب اوغان يعني ارتيد اي كيستين حبنا جيرك بن ادمكا اني سن اهين سيده او ملينايين مالما كدي من مركي اسكولكو او تاغين ابن سينا ايا وحا او كدها وحان اوغادي sababta cudurkan uu ugu sii faafay dadka si aad ah waan inuu cudurkan uu ku jiraa jirka dowliga intaas kadib waxa ay bilaabeen inay gubaan dowliyaasha magaalada ku noolay oo dhan sidaasna waxa ay ku awoodeen inay yareeyaan tirada dadka u dhimanaysan cudurka daacuunka maalmo kadib na rubu waxa uu dareemay inay ficnaateen rabika isla waqtigaasna rabika ninkeeda ayaa waxa uu dib ugu soo laabanayaa magaalada rabikana dib ayaa waxa ugu laabanaysaa ninkeeda si ay u la sii noolaato habeenkiina rubu markuu xaafad u tagen waxa uu arkay saaxiibkiisa kariim oo u dhimanayay cudurka daacuunka kaas uu liban aad uu u jeclaay waa uu ka murugoonaya midas maalmo waa isoon yahay waqtigana waa uu gudbayaa maalin ruubi asagoo jarjaraayna midkii uu daraasad uu ku sameeynaa waxa arkayna dadkii magaalada intaas kadibna asaga iyo ibn sina waa la xirayaa intii xabsiga ay ku jireen ibn sina markii uu ku ogaadeen wiilkii inuu jarjaraayna mid uu baaritaan uu ku sameeyay waa iska ilaawayaan dhibaatadii ay ku jireen waxayna bilaabayaan inay ka wada doodaan xubnaha jirka bin aadamka waxaan arkayna ibn sina inuu yahay qof aad u jecelna cilmiga xataa daqiiqadii ugu dambeysay ee noloshiisa ka harta waxa uu rabo inuu si ogaadana macluumaad cusub maalinkii xigeena markii la gaareen waxa la soo istaajinayaana maxkamada ruubin halkaas waxa uu ka sheegayaan xaqiiqad waxa uu dhahay aniga muslimi ah waxaan ahayna masiixi intaas kadibna waxa uu ka dalbanay inay fasaxaan ibn sina maadaama uu san waxba ka ogeyn waxa uu sameynayay nasiib wanaagsan inta la dilayna rubi waxa iimaanayaan ciidamada xaakimka maadaama xaakimka magaalada uu jirnaa uu rabeyna qof daaweeyso rubi ibn sina waxa loo kaxeynayaa qasriga halkaas markii ay tagaan rubi waxa uu ogaanay inuu xaakimka uu qabana cudurka qabsinka kaas uu libna hooyadiisa ay u dhimatay ibn sina ay rubina waxa ay bilaabayaan inay xaakimka ay badbaadiyaan noloshiisa waxa ayna sameynayaan qaliinkii ugu horeeyay ee la sameeyay taariikhda saacad kadibna qaliinku waa ku guuleysanayaan xaakimkan markii uu soo naxo uu caafimaad yar uu dareeman waxa uu dhahay dagaal ayaa aad rabaa maxay waxaa jecla inaad dhintan anigoo saaran fariskayga korkiisa intaas kadib ibn sina waxa uu ku dhahayna rubu waa inaad u laabataan waddankaaga ingiriiska waxa uu kula talinayaa inuu halkaas uu ka furtan iskuul lagu baraayo dadka caafimaadka isla waqtigaasna xaakimkii asfahana waxa uu galaya dagaalkii waxa uu ku dhimanayaa halkaas rubina markii koowaad uu tageen ingiriiska waxa uu furanayaan iskuul doktorkii beenala cajuska ahayna markii uu maqlayna midas waxa uu bilaabay inuu soo aadana xaggiisa filmkeenana waxa uu dhamaanay adigoo muuqaalka like saaray oo youtube kana khulaasada filmadana subscribe saaray iyo abdaxali macna u dhahayna filmka magaciisa waxa la dafasiishan waa inuu muuqaalkan iyo muuqaalada xiga maca salaama.